waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu yahay naajix oo uu runtii ku guuleystay faylal waaweyn oo qarankan uu lahaa siduu hadda isagu akhrinayay. One ka mida kuwaas waxaa weeye in dadla shaqays inuu dadka mas-uuliyiinta ah walaaladiisa inuu aanan arkin ilaa hadda dee qof mas-uula oo la shaqeeyey oo ay wax kala sheeganayaan runtii. Marka xinkadaas iyo caqligaasna waxaa un asalka daacadnimada iyo deganaanshaha. Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa qof mas-uula maanta Soomaaliya xilligay maraysa oo xil qabtay, ummaddan u qabtay, oo ceeb la-aan Ilaahay ka saaray runtii, waa inuu yidhaahdaa alxamdulilah. Wuu najaxay qofkaas in adigoon ceeb lahayn, oon hanti dhowrku kugu dhegdheganayn, oo maxaan ku dhahaa shacabka Soomaaliyeed ku eedeynayn, oon dhiig gelin, oo aan dhibaatooyin kala gelin, oo aan lagu necbayn, inaad xafiiska bannaysaay waxay tahay guul runtii aad iyo aad u weyn. Ayay guulaha waaweyn ee qofku gaaray ay ka mid tahay. Maxaa jira duruufta dalkeenna ka jirta ayaa dad ceebaysa runtii, si kastood u wanaagsan tahay iyo si kastoo niyadaadu u fiican tahay, duruuftaa ku ceebaynaysa. Runtii mar kale waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Khadar, oo aan runtii aan ku celinayo oon ammaanayo oo aan leeyahay waxa waaye haddana nagama fogid, waa xildhibaan. Wixii looga baahdo oo uu Saalax u baahdo ama anu uga baahdo meel dhow deganyahoo, waan u yeeranaynaa Ilaahay idinkiis nagama dheeraanayo. Waana kaaga mahadcelinaa qarankaagana, waa kaaga mahadcelinaya wixii uu soo qabatay. Waxaan rajeynayaa inaan kaa faa'iidaysano. Taa intaasan kaga tegayaa, saaxiibkay Saalax wasiir hore khabiir waaye waddankan muddo kasoo shaqaynayay, isagoo consultant ee uu soo shaqayn jiray, wasaarado badan buu kasoo shaqeeyey, waxa waaye waddankan hay-ado badan buu kasoo shaqeeyey. Markii dambena wasiir buu noqday, laba wasaaradood buu wasiir kasoo ahaa. Marka aniga markii igu dambeysay oo aan wasaaradda dastuurka kasii baxay ayaan isku soo gaarnay bas, laakiin ma wada shaqeyn runtii. Saalax nin asaguna waddankan saas ugu soo shaqeeyey waaye macruufa, dhaqanyaqaan kale ah, suugaanta jecel, labadoodu waxay ku fiican yihiin. Waa niman suugaanistayaala dhinaca suugaanta iyo maxaan ku dhahaa af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeedba rag yaqaan waaye runtii, niman kala fog ma aha. Waxaan rajaynayaa asagana nin aqoonyahana weeye, nin runtii aan wax badan aan laga filanayo weeye. Waxaan anigana insha allah ballan qaadayaa inaan sida ugu wanaagsan oo qof loola shaqeeyo inaan u wada shaqeyn doona haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynayaa ninkii muhiimka ahaa oo shaqooyinka adag noo qaban lahaa runtii inuu yahay. Rajaynayaa energy fara badan baa ku jira runtii, dalkanna uu u baahan yahay nin dhalinyara oo energy iyo aqoonteedii iyo xikmadeedii isla wata uu u baahan yahay. Intaasna waxaan ka rajaynayaa oo aan hubaa inuu Saalax in badan leeyahay runtii, Ilaahay idinkiisna waa ka faa'iidaysan doonaa. Marka soo dhowow ra-iisul wasaare ku-xigeen, wax yar baan kaa soo horreeyey, waxaan rajaynayaa inaan si fiican isula jaanqaadi doono. Waanu imaan doonaa iyadana xilligeeda laga hadli doonaa wasiirada halkan fadhiya iyagana, oo loo kala xil wareejin doono ayaa waxay soo qabteen iyo waxay rabaan inay soo qabtaan ay sheegi doonaan fursadaas. Laakiin waxaan rabaa dadkan halkan fadhiya, khiyaarta sharafta leh ee xafiiskan ka tirsan runtii waa meesha muhiimka u ah, hadda mixwarku sheegayay ra-iisul wasaaruhu oo ama injinkii wax ka dhaqaaqaya dadka dhaqaajinaya halkanay fadhiyaan. Marka waan u mahadcelinayaa dadka muddada dheer kasoo shaqeeyay halkan, meeshaan soo gaarsiiyey, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxyaabaha waddankan mushkiladda ku abuuray waxaa weeye in waxa la yska rabo inaan dadku aad u ogeyn.